xogayi xisbiga uu ciday gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Cabdi Salebaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa wuxuu faahfaahiyay xilkii uu ka hayay xisbiga uu ciday oo 22kii bishan 7aad uu iska casilay. Waxaanu sheegay xogayihu inuu ku biiray garab ka samaysan xisbiga uu ciday waraaq xalay tolaa websaydada soo geliyay qoladii xisbiga uu ciday oo aan ka tagay 22kii bisha kuna biiray in garabka guusha qaranka Soomaaliland oo ah garab xisbiga uu ciday ka jabay oo ay ku dhayihiin aqoonyahankii iyo waxgaradkii iyo bishiinkii dhexe iyo jiinkii dhexe ee wareejinayay xisbiga ay ku dhayihiin garabkaas oo aan maalmaha ku galay deeto shalay toobe ayay xalabi wax ogaadeen oo say waraaqsi soo qoreen soo geliyeen websaydada taydina way ka horreysay inay yaroo meesha mushahar ka qaataan haday kulli waa la garanayaayo inuu intii wax iska soo qoray inuu meesha waraaq iska soo geliya oo xisbinimadii iyo shatarad shal lix cishe kadib inuu wax ogaadaan waa mid wallaahi aad ugu fool xun markaa waxa leeyahay waraaqdii aan qoray 22kii bisha ayaa ku jirta websaydadana waad ka helaysaa wax aad maanta wax inaad wax soo gelisaa ee kuma habooneyn insha allah dhowaan baan qaban doonaa halka aanu ku biirayno iyo xafalka aanu biyo dhiganayno dhowaan baan mushaacin doonaa oon xafladaha haddii laha yidhaahdo labada xisbiga wada hadalladu way socdaan aniga laftigaygu wada hadallada qaar baan ka qayb galay oo intii maalmihii dhaweeyay Hargeysa joogay waa ayaa ka qayb galay markaa kulli wada hadalladuna way socdaan haddii laha yidhaahdo dhowaanna waxaanu shaacin doonaa garabkayga guusha qaranku halka aanu ku biiri doono ee aanu cidda aanu u aragno inay dad ummadan iyo dalkan ay horumar gaarsiinayso insha allah halkaas baanu ku biiraynaa doonimayna inaan la wado qof cid labada maanta dee xisbiyadii saddex xisbi qaran bay ahaayeenoo horta xisbi isagu shaashadaba uu ka baxay cindiisa cashiisa mooyaane mahad cali goodir star tv burco